Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharma Arke Axmed Muuse Gele oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan 30 fursadood oo ka banaan wasaaradda shaqaalaha Somaliland. Waxa uuna dhalinyarada shaqo la'aanta ku haysata deegaanada Somaliland ugu baaqay in ay si degdeg ah ku soo xareystaan CV-yadooda isla markaana isku soo diyaariyaan imtixaan laga qaadayo. Sidoo kale, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland ayaa sheegay in imtixaanka lagu qaadayo magaalada Lascaanood. Gudoomiyaha ayaana sheegay in si cadaalad ah lagu qaadi doono imtixaankaasi, dhalinyarada reer Somaliland looga baahan yahay inay iska soo diiwaangeliyaan. Saaka waxaan dhammaantiin isugu keenyaarnay inaynu halkan ka shaacinnad arrin taariikhiya oo Somaliland wax weyn qarannimadeeda iyo qof iyo quruxdeedaba kor u qaadaysa, arrin saameyn wanaagsan dhalinyarada iyo quluubtooda iyo dalkeennaba u yeelan doonta. Halkan saaka waxaynu ka shaacinaynaa bandhigga 30 kaalimood oo shaqo oo ku bannaanaaday xaaladaha kala duwan ee ama qof dhoofay ama qof dhintay ama qof shaqada ka tegey ama qof shaqo labaad isku dhex waday oon ka soo qabannay. 30 kaalimood oon ku jirin miisaaniyaddii 2017-ka baana wasaarada kala duwan ka soo ururinay. Waxa taariikh weyn noqon doontaa 30 kaalimood. Imtixaankooga waxaa lagu gelayaa gobolka Sool, caasimadiisa Lascaanood. Maanta oo 14 bay si rasmiya u furantay qabashada CV-yadaasi. Waxaana soo xidhmi doontaa 17-ka bisha bishan 17-keeda 18-ka iyo 19-ka waxay noqon doontaa maalin kala hufid. 20-ka bisha oo sabtida ku beegan waxay noqon doontaa maalinta imtixaanka loo fadhiisanayo Lascaanood. 30 kaalimood 30 qof ee kusoo guuleysta baa waxay u iman doonaan Hargeysa inay ka shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee dalka. Wasaaradaha loo tartamayo ama imtixaanka loo galayo waxaa ka mid a wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda duulista, wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare iyo boosaha iyo isgaarsiinta. Wasaaradaha kala duwan ee ministerska baa loo tartami doonaa. 30 qof ee soo galana 30 wasaaradood wasaaradaha kala duwan bay 30 kaalimood ka soo baxana ay u kala shaqo tegi doonaan. Baahiyaha iyo shuruudaha laga rabo qofka ka soo qayb galaya imtixaankaasi iyadoon jaraa'idada iyo websaydada aynu ku baahin doonno si guudmara waxay noqon doonaan inay yihiin muwaadiniin reer Soomaaliland, inay ka wada qalinjabiyaan jaamacado oo heer jaamacadeed yihiin, inay sitaan 2 sawir oo passport size, inuu haysta cadeymaha waxbarashada shahaadooyinkiisa kusoo qalinjabiyey, inaanu wax dembiyo hore qarankana una ka galin, shaqo horena anshaxmarina looga saarin. Maanta waxaynu isugu yeernay inaynu bishaarada isku sheegno, 30 kaalimood aynu xayisiino, 30 kaalimood imicol shirka jaraa'id wadno bay shaacintoodu ka bilaabantay in lagu dhejiyo xafiiska barasaabka ee gobolka Lascaanood. Waxaa xusid mudan kaalimahaasi ma aha kuwii ku jiray miisaaniyadda 2017-ka, way noo dambeeyeen kuwaasi oo maalinta la furo baynu si rasmi ugu tartami doonaa. Laakiin 30-kani waa kaalimihii kusoo bannaanaaday xaaladaha kala duwan ee horey u xusay ee bannaanka ku imaada ururis aynu ururinay bay ahaayeen. Kaalimaan hadda ka hor horey loo maqli jirin bay ahaayeen oo qofka shaqo labaad isku haya iyo ka dhintay iyo ka dhoofay iyo si kale loo buuxin jiray. Laakiin maanta waxaan usoo ururinay inay muuqaal dawliyan oo noqdaan. Maanta ma aha un dad shaqo helaya dhalinyarada reer Somaliland ee ciilka badan u qabay qalinkooga inay ku ciil baxaan. Maanta wixii ka dambeysta hay'adda shaqaalu kolba kaanibi banaanatay u xayisiiso bay u xayisiin doonaan. Waxaan mahadcelinaa wasaaradda nagala shaqeeyey inay aqbalaan nidaamka cadaaladda ee dalka inay ku shaqeeyaan. Saaka waxay jawaab u tahay cid walba ka warwarisay hay'adda shaqaaluhu siday u fulin doontaa cadaaladda oo u yaqaanaan ama dadku u arkayeen wax adag in la fuliyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waan uga mahadcelinaa inuu kulankii u dambeeyay wada qaadanay arrimihii aan kula soo qaadnay ee ka mid ahayd aqbalkoogii iyo wada shaqayntoodii. Saaka waa inoo bishaara dhalinyaro reer Soomaaliland 30 kaalimood iyo Lascaanood imtixaankaasi uu ka dhaco. Ninkii isku huba qalinkiisa aynu ku soo baxayo ma aha macnaheegu Lascaanood inaan ku qaadanin reer Lascaanood oo keliya yihiin. Xamdi Abuukar Xasan, Africa Cable TV, Jawaar.